madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska 62 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa gaadhay ciyaar waxa ay ku mareen gudaha xarunta wasaaradda iyada madaxweynuhu uu ka qaatay salaan sharaf kooxda band music ayaa door weyn waxay ka ciyaareysay habsami u socodka munaasabadda ciidamada ku hubeysan dabaabaadka dagaalka ayaa qayb ka ahaa doorasho shirkii oo ciidamadu ay ku soo bandhigeen halka munaasabaddu ay ka socotay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamadani ayaa waxa ay yihiin kuwa aad u tababaran munaasabadda xuska aasaaska ciidamada xoogga dalka oo la aasaasay 12 abriil maanta oo kale 1960-kii ayaa ku dheeraaday ka hadalka horumarada ciidamada xoogga dalka isaga oo sheegay inay xoojinayaan howlgallada ka dhanka ah al-shabaab ee mudane madaxweyne taa markaa intaa uga gudbo haddii aan ku laabto dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee runtii wuxuu soo maray marxalada kala duwan maalinba meel ayuu joogay maantay runtii ee meel ayuu sii gaaray waxaan rajaynayaa insha Allahu ta'ala iyadana inaan ka sii wadi doono sarana u sii qaadi doono waxaan xoogga saarnay si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u noqdaan kuwa xirfadlayaala fahmi kara waajibka iyo mas-uuliyadda hor yaalla gudana kara si habsami leh u guda kara dhammaan hawlaha ay ugu xil saaran yihiin qarankooda ee tababarka noocyadiisa kala duwan ee lagu tayeynaayo heerarka kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidaasoo kale ayadana waxaan xoogga saarnay qaadashada aqoonyahanno ka soo qalinjabiya jaamacadaha dalka oo isugu jira muxuu ahaa ii sheegay heer jaamacadeed iyo heer dugsi sare oo aanu kala dirnay kulliyadaha kala duwan ee waddamada aan saaxiibadanna kuwaas oo runtii kuwa badan oo ka mid ah oo waddankooda dib ugu soo laabtay waxbarashadoodana si guule ku soo dhammaystay ay wax weyn ka beddeleen howlaha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa badan oo kale oo weli ku maqanna aan aaminsannahay inay si guula ku soo dhamaysan doonaan kana sii dhaqaaji doonaan meesha ay maanta joogaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidaasoo kale mudan madaxweyne waxaan ayadan runtii muddooyinka ugu dambeeyay xoogga saarnay xirfadaynta iyo sara u qaadidda oqoonta saraakiisha saraakiil xigeenka alif leyda iyo dab leyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo heerarka kala duwan loo tababaray waxaan sidaasoo kale ayadana madaxweyne runtii aan xoogga saarnay muddooyinkii ugu dambeeyey waxaan ognahay marka laga hadlayo ciidamada muhiim waxa ugu weyn waa taakulaynta sidaas awgeed waxaan runtii xoogga saarnay arrimaha taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadday noqonaheed saadka hadday noqonaheed sancada hadday noqonaheed gaadiidka hadday noqonaheed caafimaadka dhammaan meelahaas iyo meelaha kale ayaan runtii xoogga saarnay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo oo ka hadlay gabagabadii munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay xoogga saartay dhismaha iyo tayeynta ciidamada qalabka sida 30 sano ugu dambeeyay ma iskaashakeen meenno wixii soo maray waa wax u baahan bilo iyo sanado in laga sheekeeyo wixii dhacay insha Allah markay xaaladu degtana dee waa laga sheekeyn doonaa waxa noo noqon doonta taariikh aan wax ka baranno foolxumadii iyo dhibkii dhacay uu qabiilka noo geystay haddaba waxaa noo soo haray oo hadda na hor yaalla waxa la yiraahdo political instability waxa la yiraahdo oo qayb ka ah wixii ka soo haray qabiilka iyo qabyaaladii iyo qaybintii iyo argagixiso oo adduunka maxaan ku yiraahdaa nooga yimid oo aysan ahayn wax Soomaaliya ku abuurmay oo aan isla naqaano oo ay qayb ka tahay kooxda la yiraahdo Al-Qaacida oo ujeedkeedu yahay in Soomaaliya aysan degin in dowlad adag aysan u dhismin in shacabkeedu aysan horumar gaarin adduunkana aysan waxba la qabsan macnaheedu waxa weeye labadaas cudur waxay lagu soo galeen political instability ama xasilooni la'aan siyaasadeed iyo qoladan nabadiidka ah waxay nagu soo galeen haddaan midaysan nahay haddaan wadaniyiin nahay hadday daacad naga tahay inaan dalkeena difaacanno oo aan jeclaanno namaysan imaadeen meelo kale aadi lahaayeen waxay noogu yimaadeen waxay arkeen inaan haysano mabaadii khaldan oo qabiil la yiraahdo oo ummadda kala qaybiya waxay u arkeen inay ku dhex noolaan karaan marka oo ay ka dhex shaqaysan karaan oo ay horumar dalkan ugu diidi karaan
fursadaasna runtii anagaa seenay maxay yeelay waxaan diidnay inaan patriotic noqono inaan wadaniin noqono ayaan diidnay hadaba markii lay doortay waxaan ku imid nadaam li yiraahdo isbedel doon yaa ku imid nadaamki isbedel doonka ah ma ahayn inaan shakhsi bedelo ama qof bedelo isbedel doonku wuxuu ahaa inaan dib aan u milicsanno wixii aabayaasheen ay ku shaqeeyeen oo u shaqeeyey ay ku keeneen xorriyad ay ku keeneen ciidan xoog leh taasoo ah inaan dib ugu noqdo ama aan kala doorto wixii 30 sano na dhibaateeyey oo qabiil ahaa oo siyaasadeena qayb ka ah iyo inaan qaato mabaadiida ah wadaniyadda patriotismka isbeddelkaygu ma ahayn shakhsi bedel laakiin wuxuu ahaa nidaam bedel nidaamkaas oo ah inaan bilaawno wadaniyadda ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ayaa ah udub dhaxaadka difaaca dalka soomaaliya ayaa kasoo kabsanaysa burburkii ku habsaday 90-yadii zakariya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha